بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan rabaa halkan aan kasoo gudbiyo aniga iyo naftaydii iyo inta kale ee la midka ah aan tacsi kasoo gudbiyo aan u tacsiyeynayno akhuna alfaadil الشيخ محمد عبد أمل wiil yar oo dhalo intii muddaaba xanuunsanaa oo maanta gelinka hore ku geeriyooday magaalada xaydarabaad ee waddanka indiya oo daweeye caafimaad iyo isbitaal loo geeyey wiilkaasoo intii muddaaba xanuunsanaa sheekhuna uu sii qaaday hadda muddo ku dhowaad laba usbuuc laga joogo. ilaahay waxaan ka baryaya subxana wa tacaala sheekha sabir iyo iimaan inuu ka siiyo iyo ahalkiisa iyo dadkiisii oo dhanba bedel ka khayr badan aakhiri adduunbana ka nacfi badan ugu bedelo isagana uga dhigo hordhac jannadii ugu horeeya labadiisii waalid uga dhigo ilmaha yaree muslimka ee sidaa u dhinta nabigeena waxaa ka sugan sallallahu alayhi aalihi wasalam inuu ka mid noqonayo waxyaabaha waalidkood u shafeeca. ilahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kii waalidka u shafeeca inuu ka dhigo iyagana horodhacayo hormuud u noqda ugana mid dhiga sababaha ilahay subxaana wa tacaala ridihiisa iyo jannadiisa ay ku mudanayaan. waa la wada geeriyoon doonaa halkan baana la wada mari doonaa, waa la kala horeyna cidi hari mayso. ilahay subxaana wa tacaala innagana iyo sheekha iyo ahalkiisana gadaashii ilaa inama fidnaayo xaqiyo imaankana allah inagu sugo dhammaanteen. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.